musharaxiinta golaha deegaanka degmada berbera iyo golaha wakiilada ee gobolka saaxil maxamed cabdillaahi cilmi iyo maxamuud maxamed jaamac dhegaweyn iyo sidoo kale musharaxa golaha wakiilada ee gobolka saaxil axmed cali nuur ayaa maanta iyagoo ku sugan deegaanka dhaymoole ee degmada berbera ka tirsan waxa ay fariin wacyigelina u direen dadka deegaamadaasi ku dhaqan iyagoona ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan maalmaha saddexda ah ee loogu talagalay in kaadhka codbixinta ay ka qaataan dadkii hore halkaasi isaga diiwaangeliyey iyagoona sheegay inay kaadhkaasi oo ay qaataan ay tahay inay gutaan xaqooda dastuuriga ah islamarkaana ay u codeeyaan cidda ay iyagu doonayaan inay ku soo saaraan golayaasha ee sharaxan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu indhaindhayn ugu nimi kaadh qaadashadii diiwaangelintii hore dhacday, iyadoo aanu halkan fariin guud ka dirayno mar haddii aanu deegaankayga xog fara badan oo aanu kormeera ku soo marnay dadka, waxa aanu fariinta halkan uga diraynaa in ay qaataan oo kaadhkii waa u diyaar, goobihiina u yaalla, waqtiguna waa cidhiidhi. Halka fariinta waxaan u marinayaa dadkayga in ay kaadhka qaataan, kaadhku waa muhiim, doorashadana waa u lafdhabar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Igi hore sheegay muhiimadda maanta aan u soconaa waxa weeye in bulshada ku dhaqan degmada berbera, gaar ahaan deegaanadan aan maanta marinay, inaanu ku wacyigelino inay qaataan kaadhkii codbixinta. Qofku doonayo inuu taageero ama uu codeeyo wuxuu xugu tari karaa markuu kaadhkiisi uu sito bulshada deegaanka ballaadhan ee dhaymoole, oo ah deegaan ay ku nool yihiin bulsho fara badan. Maadaamu yahay deegaan beerali ah, waxaan ugu baaqayaa inay kaadhka qaataan muddada uga hadhay beritoola ka hadhay, oo muddo saddex isha ah maanta iyo shalabowna dhaaftay beritoolna inay jaaniska ka faa'iidaystaan. Ciddii deegaanada miyiga joogtay soo gaadh weydaana waxa ay jaanis haystaan 7 cisho dambe oo sanduuq oolaya degmada berbera. Dadkaana insha allah gawaadhida lagu rari doonaa. Waxaan anagu si wada jira halkan anagoo ka kooban asxaabtii kala duwanidaanu fariin uga dirinaa bulshada guud ahaanba gobolka iyo degmadaba inay qaataan kaarka codbixinta. Maanta waxaanu joognaa dhaymoole, annagoo usoo baxnay safar wacyigelin ah oo ku saabsan kaadh qaadashada, maadaama oo muddadii deegaamada kaadhka laga qaadanayay maalintii 2aad tahay, iyadoo markii hore ay 3 cisho loo qorsheeyey, kadibna 7 cisho dambe degmada berbera. Saa darteed dadka deegaanka waxaanu ku wacyigelinaynaa inay kaadhka qaataan, waayo ololo uma soconno, waa xoogaalu noqosho. Iyo dadka maadaama wacyigelintu aada u yar tahay, inaanu eegno deegaano badan baan soo marnay, waxa weeye tartanka iyo xisbiyada iyo waxa ka wada muhiimsan in si wada jira looga wada shaqeeyo kaadhka, in kaadh la qaato oo markay bulshada iyo deegaanku kaadhka qaataan. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa odayaasha deegaanka dhaymoole iyo bustaanka buraaqa laasadaawo deegaano badan aan soo marnay oo dhammaantood ka shaqeynaya sidii kaadhka loo qaadan lahaa. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum. Sidoo kale waxa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha deegaanka dhaymoole cawil gaboobe, oo tilmaamay inay si habsamiya uga socoto kaadh qaadashadu deegaankaasi, isagoo sidoo kalena diray fariin la mid ah fariinta ay direen musharaxiintani, isagoona ugu baaqay dadka deegaamadaasi inay kaadhka muddada yar ee kooban ee hadhay ay si degdega u qaataan kaadhkooda. Waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ku salaamayaa xildhibaanada halkan maanta dadku maraaya ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka iyo u sharaxaan golaha baarlamaanka, iyagoo dadku baraarujin u maraya hawsha usoo gudbay usoo kacay, ayaan salaanta islaamka ta ugu qiimaya qaya habaduma ku salaamaya. Halkan waxaa dadku ay qaadanayaan kaadharkii in doora si aada inkuu gaadiidku ka yar dhiman yahay oo xagga gaadiidka ay u baahan yihiin in laga yar taageero, waqtiguna waqti kulul yahay. Waxaan ku boorinayaa dadka iyaguna inay de garabkooda waxay wacyi gelin karaan, waa kuwa soconaya meel kasta soo maraan, gaadiidna u diraan, wax la qabtaan. Dadkana waxaan fariin ugu dirayaa inay meel kasta joogaan ay waxa hadh ay wacyi gelin lagu dirayaa inay waxa hadhay waa maanta wagelinka maanta la joogo ee dambe iyo berito wixii ka dambeeya way xidhmaysaa. Dadkuna inay intaa diyaar garoobaan meel kasta ay joogaan,
هاي صوت وطن كاركا محمد عبد الله سوفر ستار تي في بربرا.